casharkeenii hore waxaanu ku soo qaadanay number functions ama tirooyinka. Qaybtan waxaanu ku qaadanay string functions oo ka mid ah aggregate functions. Marka qaar ka database-kaaga waxa la gelin karaa qoraallo gabigoodba wada uppercase ah ama far waaweyn ah, marka qaar ka waxa la gelin karaa kuwa far yar yar ah, marka qaar ka qofku khaldami karaa wuxuu gelin karaa far yar yar iyo far waaweyn isla socota. Maadaama uusan table-keenan haddeer ama qaabkeenu xogta u gelinay ay wada ahayd qaab sentence-kaysa oo qoraal walba xarafka ugu horeeya aynu weynaysiininay, waxaanu eegi doonaa functions-ka waaweyn ee isticmaasho MySQL. Ugu horreyn waxaan ku soo celinaynaa inner join-keenii si aynu isla soconno oo aan wax badan inaga beddelahayn. Waxaan rabaa tusaale ahaan first name-kan inaan ama lower case-ka uga dhiga dhammaantii oo far yaryar ka dhigo iyo middle name-ka. Su-aadi haddaan dhahoo lower oo aan qoys furo oo first name-ka ku xidho, waxaa ujeeda markaan go dhaho halkan first name-ka waad aragtaan magacyada first name-ka waa wada sentence case. Lower haddaan dhaho magacyadii oo dhan wuxuu ka dhigayaa lower case. Soo waxaan kaloo isticmaali karaa waxa la dhaho uppercase haddaan doono inaan last name-ka uppercase ka dhigo. Upper ayaan isticmaalayaa, kabacdina waxaan ku xidhayaa qoys. Soo waxaan leenahay go, last name-ka ayaa wuxuu noqday far waaweyn. Marmarka qaarkood waxaan u baahanahay inaan isku daro labo qoraal. Soo tusaale ahaan final exam-kan qaabkan u qoran yahay lama fahmayo, waxa uu yahay concatenation ayaan isticmaali karaa oo waxaan dhihi karaa concat. Concat shaqaday ku qabanaysa waxa weeye inay laba stringi iskugu kaa darto ama string iyo number. Soo waxaan furaynaa laba quotation, kabacdina waxaan leenahay hackat year ayaan ka horeysiinaynaa exam 1 year 1 baa markaa soo baxay. Marka concatenation-ka maadaama aynu bil soo furanay waxaynu halkaa ku xidhaynaa bishii intaynu u gudagelin aliases-ki. Soo haddaynu dhahno go, waxaa ujeedaan halkan inuu meeshii 1 iyo 2 ahayd uu ku horeysiyey exam 1 year 1, exam 3 year 1, qaabkaasoo kale ayuu noqonaya. Waxyaabaha kale inuu eegi doono waxaa ka mid ah tusaale ahaan waxaaba rabtaaba magacyadaadan inaad saddexda magacba isku dartid oo hal magac ka dhigtid. Soo waxaan leenahay innagoo isticmaalna lower iyo upper ayaynu waxaan dhihi karnaa con cat, kabacdina waxaan furinaa qoys, kabacdina waxaynu kusoo xulinaa concatenation-ka meesha ugu dambeysa. Saddexdan magacba haddeer waxaanu ka dhignay hal magac. Soo haddaynu dhahno go, waxaa ujeedaan inuu isku daray magacyadii oo ka dhigay cabdi axmed nuur. Maadaama qaabkani uu yahay qaab aan fiicnayn, waxaynu u isticmaali karnaa aliases. Waxaan dhihi karnaa as full name ama arday full name. Soo waxaan dhihi karnaa go, meeshiina waxaa inoogu soo baxay full name. Cilada kale ina haysta waxaa ka mid ah in magacyadeennan ay isku dheggan yihiin. Soo waxaan u dhexaysiin karnaa spaces inagoo isticmaalaynaa laba quotation, kabacdina hackad ku xidhana. Marka halka waxaa la micno tahay adoo geliyey s oo kale geliyey ama geliyey ha. Soo haddayna hadda go dhahno, laba magac walba waxaa u dhexaynaya ha. Soo waxaan leenahay halkaa space qaliya hay ahaato first name-ka iyo middle name-ka waxaan u dhexaysiiyey meel maran. Oo soo haddaan dhahno go, hadda waxaa ujeedaan inuu space u dhexeeyo first name-ka iyo middle name-ka. Sidaasi la mid ah waxaan u dhexaysiin karaa last name-ka iyo middle name-ka waxaan u dhexaysiin karaa space anigoo laba quotation furaya, kabacdina ku xidhaya hackadka. Soo uppercase-ta markan uma baahnin maadaama qoraalkeeni hal magac uu noqonayo, laakiin waa isdhex gelin kartaa sida lower case-kaas oo kale aada uga bilowday ayaa isu dhex gelin kartaa iyagana. Haddaan dhahno go, soo waxaa ujeedaan magacii oo dhammaystiran oo u dhexeeyo space. Sidaa darteed waxaan iska saarnaa lower oo ahayd functionkii ugu horreeyey aynu ku bilownay. Soo waxaan leenahay go. Hadda waxaa moodaa inay micno inoo sameynayaan magacii exam-kiina micno inoo sameynayo, total exam-kiina micno inoo sameynayo. Hadda waxaynu qornay run ahaantii SQL statement-i xooggan oo aad wax fara badan u isticmaali kartid. Waxaan rajaynayaa inaad ku dhaqangelisaan projectyada dhisaysaan, inshaallah wabillaahi towfiiq.